waxaan ku yeenay biyaay dhaxraay wax qoyana ha atamanaga qalil ku raabin wax yar biyaayin khalay ma soo dilbal guur ayo adiga walaa tanoodir caadeen way walaa dambeeyaba ku yiblay tala walaa tala aglayn laad asumiin bi koos digaya raad ka soo raad ki xalay diba socday baan maana ee qaniin dish habay doonayaan in sanqadbay ila xanuun bay la wada wareegaysaa mid kale magaalada waxay xanuun iyo bilii baas ka sheekeen saaka war ay waalidayn inay oo shalayna islaana bariiska iibsaday qajiyo baayay kaga dartay aan talbanba talab maxaa lagu yiri xanuunsanayaa baa lagu riday mana haddii aad qashinay bulo taas tan wax looga jeedin tan wax looga jeedin bulo taas waxaan qashinay bay wala wadaa wala soo diraydee walaahi hublo tolay wax sheekada kale baa ana la yeejida waxa soo dhar iska daawan ogaanayaa walaahi waxa soo dhana aan isan qari la soo doonaysa bulo taas walaahi raad ku doon gurayaa baa ee ashaalo wari aha ari ka qof shaayken nagaynool wada imaan saaka war meesha wax raad maraytay waa nooc ma tala waxani ari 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 waa sheeka kale agaan isaga fogeeyay koob shaa nooken ma laba qofaan anagu qofaanay koob shaa noo soo dhig dhuunta iga soo gelin halkaa idhig halkaa idhig halkaa idhig deeshaa maxaa dhuunta igaga soo gelin od ko biyaanay biyo ha haw kula soo hortay asha dhibeen wax waxa u diideen waa yar halka dhigo hadaan wax loola jeedin halka mu dhigo loo imanaya ka hor abiya ha ka balaq balaq leh ya waxa biyaanad farta dhiso dhex gelis waan biya habinan biyo meel biyo naga dalban ha qaado adoo halka haya dambe noo ka biya farbad kula dhex jiteema naga diin sanad xanuun noo raaciso walwaal waarana waan ku faasina biya caadi noo keen biya caadi ah noo keen xagaad anaga farta noogu soo dhex gelin oo istaaba shaate geblo orod biya noo keen caadi ah niyo nolay ma anaga hannar ma waniga waxay Soomaalid ha kuu u qabay shaa iyo soo bedel ari iyo soo bedela ay u qabay hor ma ka soo bedela siisa koob kululi ka ashaa miyana ku keenay soo kulul dadan noo keentay u qabay hor inta biyo noogu magnayde shaa qabso qabsa hor tan oo qabo koob oo koob kala kulul noo keenay anaga waashaa waa kan kulul hooyo anaga soo iib u qabay kan iyo mid kale noo keen uu qaboobaanu day ku nidhi miyadna maqlayn miyad dhimantahay ee uu qaboobay adeer nookeen adeer nookeen adeer koob kulul nookeen bal koob kulul bal qaadada labada bilacad ma noohays oo nookeen noohays labada bilacad kuma hayna oo miyad u cabnay ka marka hore baa bal qaboobay bal noo shaayna deewana qaadanayna oo nookeen koob shaa kulul koob shaa hadde nookeen oo kulul naga soo iibay adeer ana tarfani iblaay tlaay laga noolay ma saakabar balaa saaw dhex qaad seekor inta kale waxay waxan calaa culaa ku gashireen dig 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 nalaga odna gala noqobaa waxan ka dhigadeer naga tagordo biya waxay waxan qaaday waxan ku dhex jiraa waxayna ya ariya balaatan nooc ma wafan yar xunsanaya waxan ku dhex waxan qoyanay biya dhaxraay wax qoyana ha atamanaga qalil ku raabin wax yar biyaahin wax biya ka si qoyan ba ku jiraa deer waa nooc wariya ma waqf caadeen anu lacatno wadar wax kale isan baad soo maalin dhawaytana wax igiibsi waxaan garan waayay oo dhana shaah jina dhana labad igiibsi maalin dhawayd wariya lacatno tishaaleen haya haya faasada timiyo biya kala qoyan raal lacatno dir taqta wax soo dilba lagu yiri aan maanaya ya soo dilba lagu yiri khalay ma soo dilba lagu yiri ayo adiga wal lacatno dir caadeen waay walaa dambeeyaa baa ku yiblay tala walna tala aglayn laad nolay mana sadab dareega war waana ku direen anaga hayna hari dhigi ma ku sheega sheeb ka ibi naga ma iibin ma yana war naga ba iibin walla ma da sheeb naga iibiya naga xagaad naga qas saw ku aaminan ya saw ku dhaansan deer qado wa sisi war ka mana akhbarnay baan lagu xamu baad la soo saarnaa naga tanaga noo xanuunay anaga doonaysa inaan dishay ka war war anagu waan ku faansanayaa
نولاي ما نقدر. هذا يستان كذا. وانا انت كيف سنين بنا قط. دخل هذا ارماني والبارنا شهر دلنا نجمي يبين يستان قط. وهريا. ما نسلي وتن شهر دلنا بدنا كين تان قرمو يني ما تكين. وبرتني بيجي. مهردا إلى هي بس هذا يدوس مرت دلنا نيجي خاكم حل يعني. هرتبرف كي قال هذا بيجي كده. وانا كهات يني انا قط خدر. نولاي ما نقدر تران نجي. الله يا بس هاي خبر الله يلا نيم كيب لا ترى الله بكرة. أنا قاعد أقول لك. أنا نولاي من سهر دلنا نيجي خبر. أنا تك تك عاري. كيفال لي هاي أيوة كيفال لي شاكين الله تاري ولا أنا ساكو راسي مام أنا رود مقت أدي بكير ولا أنا كوب فني أنا أتجي حلو شيء يكبر وعذر بس أنا دس هذا حنوصي ولا حنو ولا صدقني حنو باتها سو كيسو إني هذا